guddida ka hortagga cudurka dunida ku sii faafaya coronavirus ee Somaliland ayaa waxa ay dhawaan sheegeen inay si rasmi ah u joojiyeen muddo 25 cisho qaadkii Somaliland soo gali jiray gaar ahaan qaadkii uga iman jiray dalka Itoobiya muddadaasi oo ka bilaabmaysay 26 bisha Afraad 2020 oo ku beegneed maanta ayaa waxa ay guddidu sheegeen in gaadiidka la qabto isagoo sida qaad muddadaasi 25 cisho loo aqoonsan doono gaadiid hanti qaran ah oo qaranku leeyahay isla markaasina ay dawladdu talaabo ka qaadi doonto wadayaasha gaadiidkaasi haddaba maamulka gobolka Hawd ee Somaliland ayaa waxa ay saaka aroonimadii hore gacanta ku dhigeen gaari sifa khaldan oo sharci darro looga soo galiyay xadka uu gobolka Hawd ee Somaliland la wadaago dawladda Itoobiya waxaana gaarigani gacanta ku dhigay maamulka gobolka Hawd oo uu hogaaminayay barasaabka gobolkaasi waxaana hadda ku sugannahay oo gaadiidkaasi la keenay kantaroolka koonfureed ee magaalada Hargeysa kadib markii gaarigani la soo dhaafiyay kantaroolka koonfureed ee magaalada Hargeysa waxaa si toos ah loogu xareeyay xarunta ciidanka birmadka ee magaalada Hargeysa waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd isagoona u mahad celiyay ciidankii gacanta ku soo dhigay gaarigani waxaana uu tilmaamay in gaarigan uu noqon doono gaarigii ugu horeeyay ee deegaanada Somaliland lagu qabto isagoo sida qaadko tarabana isla mar ahaantaasina uu noqon doono gaarigii ugu horeeyay ee lagu fuliyo awaamirtii guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland waxa ilaahay mahadiya annagu oo fulinayna go'aankii guddida uu madaxweynuhu magacaabay coronavirus uu jeermaanku yahay madaxweyne ku xigeenku ay ku xarimeen iyadoo oo ummadda caafimaadkooda la eegayo in aanu soo gelin maalintii axadda ee shalayto wixii ka dambeeyay aanu qaad soo gelin dalka Somaliland dhamaantiiba ayaa saaka ciidanka booliska anigoo u mahadnaqaya ee gobolka Hawd waxay soo qabteen gaari ay leedahay shirkadda FF gaarigaas oo ahaa gaari Land Cruiser oo qaad siday bay soo qabteen oo dalka soo gelinayay 3 maxbuus baa la socday markii aan wada tashanay guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxaanu ku go'aansanay in gaariga la soo kaxeeyo lana soo dhaadhiciyo loo keeno guddida qaabilsan qaranka xanuunka COVID-19ka sida arkayseen markaas saxaafaddu agoobjoog ka ahaydeen gaarigii waa soo kaxaynay waxaanu annagu ku wareejinay laanta birmadka qaranka taliyaha birmadka qaranka nagala wareegay in Axmed Tiirba imika nagala wareegay isagaana gacanta ku haya waxay la tahay waxa laga qaadin doonaa oo guddidu ay ka qaadaysaa xukun bay guddidu soo saartay waxay la tahay waa gaarigii koowaad ee xukunka lagu filinayo qaadkii koowaad ee xukunka lagu filinayo Cabdijabaar Maxamed Xuseen telefishinka Real kantaroolka koonfureed ee magaalada Hargeysa